ده سمال لان يوم تقوم قاعدين ايه والله لا يقدر راح نصل ودل كعبه يوم ما توه مالك يا بلال وحوايا مالك قرن وحوايا مالك عيد والبنت عقبها هاي وعم كبر عصرنا بدل ما بدل حوينا ثلاث كاس كبير على كل ويدو هاد بعد كل دوين هاد بدل ما حوينا هاد بعد بقى مالك هنا رجع وقت يا حروس يا تقدر مركب مريكا هاد بعد ما سكت سلام وعم waxaan ka qayb galnaa tan lahayd degmada Galibaax gudahaan bishoon ku dhignay degmada Galibaax goobtan jidaa ay ku sugan yihiin maanta inaga maqan ma jirto sidee ay degmada caasimada u jeegan dhamaantood waxa aad arkaysan wada fi Galibaax ka yimid cid Allaah li cid qalaadhay ma jirto waxaan ka qaadanaynaa oo ku soo bandhigaynaa dareenkayga iyo shucuurteeda aan qabno ama aan jecel lahayn ama ku rabnaa Soomaaliland meel gaadha hadii lahaydmo waxa aad ku muuqda wada fi Galibaax ka yimid gudiyada nabadgelyada dalada isteed ee dalada dhamaantood tikana halka gudoomiyaha gudiga nabadgelyada marka shucuurteedii dareenkayga wada arkaysaa sidoo kacsan yahay guur baan rajaynaynaa Soomaaliland hadii lahaydmo